صباح المركز الجوهان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معك معالي مانتا يوحان رونا شركة جران عنو بطريق اللي مدل المرشحين تا انو كهد لو وأهمه سبدر كهاي سومالي كيلمين ايو شركة لسوبة ايو اكبر عدينا كهد لو ايو كسر شيء هاي سالة ساعتان مدل المرشحين تا وحان مدر دير كسر شغير يدر كان لكوك صلاة كبعلي أقول لك إيش كبعلي إن دولة الصومالية شوية فرق حلالي كبعان فوتي عارف كاس عقبة فرق بدن يعني بس بدرسي ومرك كعرف كل جهة ورأي وعن كهال نقص مني وضل أي لغة إنتين وما أعرف سبحان كل هذا حد عنده بدن يعني بس بجارب لكن وجود بين مشي الصومالية راح يسوق عصير ماشي أنا عن جوني ندعم كنا ماشي عن كده يعني ولغة هلا قري وها إن الدورة شن إسكت دعيو ومذكر بس العارض مذكر بنتنا نسي ونعم هاي القصة عندنا بهاي شيء جديد ما دي كتبت يعني ولا قرب كسيدا ما بقول لك زيادة رجع زارها تناشر الكوميونتي جا بيجوا مرشحين تا برشة صار ما يقول لهان مالك سو بعشا كان الله لفتي ما كده مرة هاي القصة رماتي ماشي عنو جيد إنه نص عن هاي الدورة شل على الدورة شل يعني بقته نسي ونعم وحاصيرها عاي إن رجعن كي وسع وهاي بكو قول درسي دورة شل إنه بدخل كقبته لجوا رجعوا رجع زارها halka dad inta doorashooyinka oo la wareeyo arka anagu waan taageeray aad ayaan soo dhawaynay waxaan ugu yeeray in la taageero wasaaraha in si uu soo gasho in doorashooyinka uu qabto bulshada Soomaalida ka dalbanay international community la hadalay waxaan u sheegnay in gacanta u baahan yahay dhammaan dhammaystiran la siiyo wasaaraha mowqifka suluuga ku taaganahay taageeradii aan siinaynay hanaanka oo kula wareegay doorashooyinka socodsiinteeda hanaanka maxaan ku yiraahdaa arrimaha nolosha arrinka labaad waxa uu yahay oo asaguna meesha ku jiray warqad annagu aan ka soo saaray arrintaas ayaa jirta oo ku dhacday arrimahan doorashooyinka iyo waxyaabaha wasaaradda loogu baahan yahay iyadoona kama baxsan hanaanka anagu talagalnay waa wax waxa lagu toosinayay waa wax aragtidayna aan ku cabirayney qodobka saddexaad waxaan qarab saddexaada oo aan rabay inaan ila wadaago waxay tahay midowga mashaxiinta weli waxa uu ku taagan yahay jidkiisa hore oo ku taageeray isbeddelka ku yimid daadihinta iyo hoggaaminta doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhacay oo lagu wareejiyay ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada arrinkaas weli waa ku taaganahay waa taageeraynaa laakiin waxaa taageerayna waa aragti waa aqbaal waa dhaqan qof maaha waxaa taageeraynaa ama dad taxtiraad dadka ma aha tii horen diidanayna qofka ma aanan diidanayn magaciisa ma diidanayn mowqis ma aanan diidanayn mansabka xataa ma aanan diidanayn laakiin waxaan diidanayn waxay ahayd habdhaqan aan arkaynay inaan ku imaan karin doorashooyin xor iyo xalaal ah oo deganaasha ka dhalato iyo dadka soo socda iyo in la nabadgalo shirka soo socda waxaan rabnaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku muujiyo in aragtida hoggaanka uusan kala gedisnayn kaliya ee aragtida ay kala gedisan tahay oo aragtida ay ku kala gedisnaato in shirka saldhiga inuu noqon doonto heshiiskii 17 September laakiin wixii kaloo idinla loo baahnaa looga hadlo isla markaana miiska wada hadalka annaga midowga mashruucinta haddii aadna waxaa leenahay ku dheg ah arrinta soomaaliya inay tahay miis ku dhammaato laakiin miiskay ku dhammaanayso waa miis loo dhammaystiran yahay oo dadkay wada fadhiyaan waxaan waa inay ka qayb galaan midowga mashruucinta civil society waa inay ka qayb galaan bulshada qaybaheeda kale waa inay ka qayb galaan dadka rabna inay ka qayb galaan shirka waa dad dowladnimada ugu yaqaano dowladnimada loo yaqaano kasoo shaqeeyay marxalad wanaagsan soo gaarsiiyey leebala kala gedisna kusoo shaqeeyay madaxweynenimo uga soo shaqeeyay qaarkood guddoomiyenimo uga soo shaqeeyan qaar wasiiro uga soo shaqeeyan iyo siyaasiin lagu yaqaano saaxada siyaasadda soomaaliya arrimahaas oo cidir iyadoo ay jiraan waxaan rabnaa miiska in lagu noqdo miis soomaaliya u dhan tahay si wax soomaaliya ay wada leedahay uga soo baxaan si wax mas-uuliyadeeda soomaaliya ay wada qaadana ay uga soo baxaan madare waa RTN waxaa jira warar sheegaya in xubnaha midowga musharaxiinta oo khilaaf ka dhex jiro oo ku saabsan xukuumadda oo xilligan xargaarsiinta oo loo dhiibay hawlaha doorashooyinka wararkaasi ma jiraan midowga musharaxiinta horta aan dib u dhigin kuwii celiya annaga waxaan la aasaasanahay waxay dhahay talaarin dalkaani doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacaan sidabay uga dhacayaan marka hore aragteen way kala degsanaysa marka dambe oo la isu yimaado la doodana aragteen waxay miday ku miday islaanaysaa laba rayo kala gedisan nagama soo bixi karto laakiin araag kala gedisan waa isu keeni karna warkada warka aan idiin sheegay midowga mashruucinta ku midaysa warka aan hadda halkan ka sheegay waa kelimadii ku midaysa madana magacayga waa shamis waxaan ka socdaa mustaqbal marar badan ayaa dalbateen in miiska waa hadalka aad qayb ka noqotaan midowga mashruucinta mana ay suuragelin hadda muxuu kaga dugan yahay baaqi inaan kuwii hore
danta qarankana meeshaabay ku jirtaa taabaan aan islaanahay waa lagu sixi doonaa oo miiska soomaali looga arriminayo iyo doorashooyinka in la ballaariyo dadku qanci karo lagu qancin karo inay yimaadeen gaar ahaan hogaanka xukuumadda ra-iisul wasaaraha ayaan rajaynaya haddii tusaale shirka aadan ka qayb gelin oo maa ii sheegtaan axmed kulmiyen fredi kulmiyen haddii nin lagu casuumin oo shirka sidaa ku dhaco maxay idin qorshaha annagu waxaan aaminsanay inaan ka qayb galayno haddii taasi dhacantaasaa nooga taalo haddii taasi dhacantaasaa nooga taalo oo mararka qaarkood laga yaaba dadka qalbigiisa iyo xafidiis inay taabato ma rabno inaan idhaahdo xaq aan leenahay waayo waa mudanahay wax waan kusin karnaa wax waan ka leenahay waa inaan ka qayb galno waa sheegnay waa ka qayb galaynaa haddii wax isbedelaan markaa baan ka jawaabaynaa mowqifka taagata magacaygu waa maxamed bur waxaan ka socdaa telefishin universal waxaa jirto waraaq oo dood badan ay ka dhalatay oo baraha bulshada wareegaysay taasoo la sheegayay inay kasoo baxday midooda musharaxiinta qaarkood xubno ka mid a musharaxiintana ay dhalineen warqadaasi maxaa ka jira waxaan umalaynaa waxyaaba kale gedisa inay aan isdhex gelisay warqaddu waa sax bay naga soo baxay midooda musharaxiinta warqaddaas oo ku siman yihiin mowqifka dhabta ah ee aan ka taaganahay ra-iisul wasaaraha iyo shirka soo socda iyo doorashooyinka waa midka aniga aan sheega ana afhayoonkadigaa kaasay ku gowracan tahay midooda musharaxiinta si dhamaystira warqadina waa loogu saari karaa warka aniga aan idhina waa loo saari karaa warka aan aniga daahir cumu jiraa idhaa looma saari karaa laakiin anigoo afhayeenka ah markaan idhaahdo waa loo saari karaa marka mowqifka rasmiga ah oo arrimaha la sheegay aan ka taagana kaasaaka aniga idhi waa baahinta darjar abdiraxmaan warbeli waaye maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo ibaxayay waran la xiriira in madaxweynaha mudugareedkiisu laaday maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ay kulan isugu yimaadeen oo lagu kala tegay oo ra-iisul wasaaraha hoo sheegina arrimahan furaha uu kala baxo sidoo kale waxaa jirtaa in shirka beri ka dhacay inaysan kasoo qaybgelin madaxweyneyaasha maamulada puntland iyo jubbaland arrintaasi maxaad kala socotay annaga si habka ay u wada dhaqmayaan aadan uma xiiseyno mana xogteedana hadda sinooma dhamaystir waxaan xiseyna waxa ay tahay waxa lagu heshiisay ku balmari lahayeen ra-iisul wasaaruhu waa noo yimid annaga waa la kulanay waana la shirnay waxna way indhex mareen shirka iyo sidii loo daadiyanayna waa ka wada hadalnay wayna la qumanay aragtidiisa aragtidaasina ku taagnaada waa rajaynaynaa haddii lagula dhigan hadda sida kulan idin socda daraabay noqonaysaa waa isu daynaynaa dhankaas dhanka waxaan soo hadlay maamulada maamuladu way aqbaleen intaan ka warayno wayna imaanayaan inay daahdo ma aanan jeclayn inay berita bilaabataan jeclayn laakiin haddana bulshada soomaalida warar oo xanuun ugu filan marar badan ay maqlaan waxaan rabnaa shirkaas wixii annaga awood ah leenaa inaan isugu geyno inagu guulaysto magacay waa maxamed yaxya jino warbaahinta nation dhowaan magaalada warbaahinta nation dhowaan magaalada muqdisho waxaa markaa lagu dilay askari kulmisna tuutaha ciidanka booliska horena la sheegay oo uga mid ahaa ciidanka badbaada qaran maadaama la arkay isagoo sawir iskaga soo qaaday muqdisho ayaa lagu dilay god mashin ayaa markaasi meydkiisa lagu riday dadka qaar waxa ay leeyihiin waxaa loo beegsaday arrimo la xiriira ciidankii badbaada qaran oo uu ku biiray maadaama aragti ahaan aad is aaminsanadeen ciidanka badbaada qaran iyo midooda musharaxiinta maxaad kala socotaa falkaas falkaas horta awel waa ka tacsiyana waa la socdaa wilka sawirkiisana waan arkay oo warkana meeliyan kala socdaa in guddi loo saaray oo ay soo baarayaan waan arkayay dilalka gaalmada ah oo qaandarada qaranka ay kusoo bateen weliba gaar ahaan xilliyadii dambe waxaan rajaynaynaa gacanta dambiilaha ah leebarkii doonjoogta doonta hagaarteed in lasoo qabto laakiin anigu waxaan ahay nin sharci bartay qaanuun bartay waxaa la yihahdaa aljariima taama labtoqna dembi dhamaystiran weli lagu aqbur dembigaasi meelbuu ka biyodayn doona maanta haddaan la ogaanay barita la ogaanaya maanta haddaan laysu ciqaabina barita laysu ciqaabaya laakiin baarista waxaan jeclaa lahaa inay weerasho oo ay ku dhamaato dhagaalqabihii iyo dhagaalqabayaashi oo maxkamad la horkeeno oo ciqaabta xeerka ciqaabta soomaaliya uu qoran helaan laakiin cadaaladu way imaanaysaa dembi dhammaystiran oo inta la galo qarsoonaanay ilal amadna ma jiro maalin maalmaha ka mida ayaa dembigaasi caddaan doonaa ciqaabtaa laqof ku wareeya guddiga hadda loo magacaabana inay ka mid dalayaan rajeyna waay afayeen cabdiraxmaan waay goobijoog dadka qaar siyaasiyiinta waxay qabaan in wasaaraha awoodaloon iyo weli bar ay tahay dhamaystirayaan weli filada laga maamulay adinka aragtidaas ma qabtaan ka musharaxinaha
annaga waxaan qabnaa inta unoo sheegay oo ah in awood uu doorashooyinka ku daadiyo uu leeyahay dastuurkuna waa uu siinaya bulshada soomaaliduna waa ay siisay dhacdooyinka dambena inaan wax la tuuxsan karin bay tuseen meesha caalamkuna waa ku taageersan tahay annaguna waa ku taageersannahay waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaraha awoodda qaanuuniga sharciga dastuuriga oboosishinkiisa haddii uu adeegsado inuu arrintaasi ay u dhan tahay uu tisi ku qabto.